Bismillahirrahmanirrahim. Daawada halkaad ka daawanayso muuqaalkan waa Timacadin News Channel. Intaana u guda galin mawduuca muuqaalkan, walaalqaali haddii aad daawanayso muuqaalkan, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale gambalaalkan furo si ay kuu soo gaadhaan waxyaabaha cusub ee aan soo gelino channelkan. Muuqaalkan haddii aad ka hesho fadlan like noo saar, sidoo kale share dheh si uu gaadho asxaabteen. Wixii talo ah noogu reeb komatiga hoose. Mahadsanid. xayiraadda ugu weyn ee ay hayaan Liibiya iyo mas'uuliyiinta caalamiga ah si looga fogaado in colaadda Liibiya sii korodho ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday xafiiska madaxweyne Emmanuel Macron. Macron wuxuu wadahadal la yeeshay dhigiisa Masar Cabdilfataax al-Siisi markii labadooduba ay ku heshiiyeen in lala dagaalamo quwadaha Liibiya inay u baahan yihiin inay ka wada xaajoodaan xalin siyaasadeed oo hoos timaada UN. Bayaankan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu muujiyay diyaar inuu u yahay bishan in ciidamo loo diro Liibiya haddii ay codsato dowladda heshiiska guud ee waddanka GNA. Ciidamada GNA ayaa waxaa taageeraya UN, laakiin marka laga soo tago ciidamada Turkiga ayaa sii hurinaya xiisada ka jirta ay burburiyeen ololihii burburay ee Khalifa Haftar iyo ciidankiisa isbahaysiga ee Liibiya.